sidaad la socotiinba waxaa maqan oo nolol ii geeri aan lagu haynin gabar aan adeer u ahay oo la yiraahdo Ikraam Doctor Tahliil Faarax. Ikraam gabdhaha wax bartay ah oo iyadoo kale farakortiris ay yihiin in la helo ayaa nolol ii geeri aan lagu haynin. 26-kii bishii Juun ayaa la waayey. Shalay ayaa 30-keeda casho ay ku buuxsantay oo 26-kii bishii ahayd. Maanta 31 maalmood ayay maqan tahay. Nolol ii geeri midna laguma hayo. Marka ugu horreysa Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in muxuu ahaay geerideeda iyo nolosheeda intaba as Alla nagu dhibin oo Ilaahay noo soo sahlo. Marka xigta waxaan maanta isku yeeray, waxaan soo dhaweynayaa garsoorka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ama garsoorka ciidamada qalabka sida galdacweedka gabadha uu ka furaa, maadaama gabadha ay hay-adaha amniga hay-ad ka mid ay ka shaqeynayso. Arrinteedana ay muxuu ahaa galdacweedkeeda iska furaa maxkamadda ciidamada. Maanta waxay soo saareen guddi xeer ilaalin ah oo arrintaas baaray. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa garsoorka ciidamada qalabka sidana sharaf iyo hambalyaan u dirayaa. Xaqiiqatan shaqada fiican ee ay qabteen, waxaan rajaynayaa in baaritaankaas wixii ka soo baxo cid walba ay ku kalsoonaato. Anagu haddaan nahay familkii gabadha ama xildhibaankii gabadha haddaan nahay, waa ku kalsoonahay wixii baaritaanka ka soo baxo. Waxaan rajaynaynaa baaritaankaas inaan ka wada warsugno. Horena waa u sheegay in muxuu ahaa baaritaanada hay-adaha amniga ay wadaan in laga warsugo. Hadda garsoorkii ciidamada qalabka sida ayaa guddi soo saaray. Dhammaanteen waxaan ku wada kalsoonaan doonaa baaritaanada ay sameynayaan xeer ilaalinta guddiga laga soo saaray iyo muxuu ahaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka baaritaanka ay qayb ka wada noqonayaan. Waxaan rajaynayaa inaa muxuu ahaay hay-adaha waxbaaraya ay si hufan oo caadilnimo ah oo wanaag iyo sharaf ay ku jirta ay u baaraan. Aniga Ikraam xanuun badan baa naga haya, nolol ii geeri midna ma hayno. Saxna ma aha in hay-adaha amniga ilaa iyo hadda ay meel ku soo sheegi waayaan oo ay meel un farta ay ku fiiqi waayaan. Runtii waxaan aan sugayni maaha. Hay-adaha amniga waxaan ka rajaynaynaa iyo garsoorka muxuu ahaa baaritaanka samaynayaba in dadkii iyo ahalkii iyo qaraabadii Ikraam ay kasoo jeeday in muxuu ahaa ay cadaalad dhadhan siiyaan. Insha allah waxaan rajaynaynaa in cadaalad Ikraam ay hesho. Waana ku kalsoonnahay guddiga maanta la sameeyey, waana soo dhaweynaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa garsoorka ciidamada qalabka sida guddiga ay u magacaabeen ee xeer ilaalinta. Waxaa muhiim ah horta marka ugu horreyso ilaa baaritaanka ay xeer ilaalinta ay kasoo dhammaynayso inaanan la istuhumin oo aanan la dhihin meel farta aan lagu fiiqin, sababtoo ah tuunku wuxuu sii jahawareerin karaa iyo hadallada muxuu ahaay hortawinta leh oo soo horbaxa wuxuu dhumin karaa kiiskii Ikraam. Saaki waxaan tagay saldhigga xamarweyne, nin ku xiraay oo ahalka gabadha lasoo xiriiri oo sheegay in muxuu ahaay ismeel ku og yahay, isagana inuu yahay askari uu sheegay. Markii aan meesha tagay askari waa ahaan waaye, kow nambar un askari waa ahaan waaye, nambar labo waxa uu raadinayay waxay ahaayeen tuugnimo bas, in lacag la siiyo oo dadkii ahalkii gabadha ay ka maqneed oo la u turuufeeyo oo lacag turuufaha uu ku qaato. Marka dad sidaas oo kale ah waxyaabaha ay qoraan
oo iyo waxyaabaha noocaas oo kale waxyaabo lagu duuli karo maaha. Waxa lagu duuli karaa waxa weeye guddiga saaka ee xeerilaanta ay magacaawday ee arrintaas baaritaan. Haddii qof ay ka shakiynayaan, qofka ay ka shakiynayaan inay la fadhiisanayeen, marka kadib ayaa qofkaas ama la soo xira ama muxuu ahaa laga shaki baxaa. Laakiin markii ugu horreysay inaanan muxuu ahaa laga hor dhicin oo aanan la stuumin oo aan la dhihin qofkaana waxaan ugu qabo, waxay ku wanaagsan tahay baaritaanka ee muxuu ahaa ay hay-adaha sameynayay. Maya, Ikraan, haddii ay noo sheegaan haddii dhimashadeeda midna aan information ka heli karo, maantaba TV sooma fadhiisan waa ku dhaqaaqi lahaa. Marka Ikraan, wax haba yaraatee muxuu ahaa oo meel noogu sheego oo baadadeeda iyo geeri nool wax noogu sheego alaanaha ilaa iyo hadda. Hay-adaha amniga baan ka warsugeynaa. Wax allaale wixii hay-adaha amniga ay soo saaraan waa ku qancaynaa, waayo hay-adaha amniga waa hay-adihii amniga ee aan ka wada muxuu ahaa nawada maamulaya waay. Marka wax allaale wixii ay baarisaan ay ku soo saaraan waa ku kalsoonaanaynaa, laakiin waxa aan dalbanaynaa waxa waaye cadaalad inaan helno, in Ikraam taliil ay cadaalad hesho. Sidaad la socotiinba waxaa maqan oo nolol iyo geeri aan lagu haynin gabar aan adeer u ahay oo la yiraahdo Ikraam Doctor Tahliil Faarax. Ikraam gabdhaha wax bartay ah oo iyadoo kale farakortiris ay yihiin in la helo ayaa nolol iyo geeri aan lagu haynin 26-kii bishii Juun ayaa la waayey. Shalay ayaa 30-keeda casho ay ku buuxsantay oo 26 bishii ahayd. Maanta 31 maalmood ayay maqan tahay, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Marka ugu horreysa Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in muxuu ahaa geerideeda iyo nolosheeda intabaas Alla nagu dhibin oo Ilaahay noo soo sahlo. Marka xigta waxaan maanta isku yeeray, waxaan soo dhaweynayaa garsoorka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ama garsoorka ciidamada qalabka sida galdacweedka gabadha uu ka furaa, maadaama gabadha ay hay-adaha amniga hay-ad ka mid ay ka shaqeynayso. Arrinteedana muxuu ahaa galdacweedkeeda iska furaa maxkamadda ciidamada. Maanta waxay soo saareen guddi xeer ilaalin ah oo arrintaas baaraya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa garsoorka ciidamada qalabka sidana sharaf iyo hambalyaan u dirayaa. Xaqiiqatan shaqada fiican ee ay qabteen, waxaan rajaynayaa in baaritaankaas wixii ka soo baxo cid walba ay ku kalsoonaato. Anagu haddaan nahay familkii gabadha ama xildhibaankii gabadha haddaan nahay, waa ku kalsoonahay wixii baaritaanka ka soo baxo. Waxaan rajaynaynaa baaritaankaas inaan ka wada warsugno. Horena waa u sheegay in muxuu ahaa baaritaanada hay-adaha amniga ay wadaan in laga warsugo. Hadda garsoorkii ciidamada qalabka sida ayaa guddi soo saaray. Dhammaanteen waxaan ku wada kalsoonaan doonaa baaritaanada ay sameynayaan xeer ilaalinta guddiga laga soo saaray iyo muxuu ahaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka baaritaanka ay qayb ka wada noqonayaan. Waxaan rajaynayaa inaa muxuu ahaa hay-adaha wax baaraya ay si hufan oo caadilnimo ah oo wanaag iyo sharaf ay ku jirta ay u baaraan. Aniga Ikraam xanuun badan baa naga haya, nolol iyo geeri midna ma hayno. Saxna ma aha in hay-adaha amniga ilaa iyo hadda ay meel ku soo sheegi waayaan oo ay meel un farta ay ku fiiqi waayaan. Runtii waxaan aan sugeyni ma aha. Hay-adaha amniga waxaan ka rajaynaynaa iyo garsoorka muxuu ahaa baaritaanka samaynayaba in dadkii iyo ahalkii iyo qaraabadii Ikraam ay kasoo jeeday in muxuu ahaa ay cadaalad dhadhan siiyaan. Insha allah waxaan rajaynaynaa in cadaalad Ikraam ay hesho, waana ku kalsoonnahay
guddiga maanta la sameeyey waana soo dhaweynaynaa waana ugu hambalyeynaynaa garsoorka ciidamada qalabka sida guddiga ay u magacaabeen ee xeer ilaalin. Waxaa muhiim ah horta marka ugu horeyso ilaa baaritaanka ay xeer ilaalinta ay kasoo dhammaynayso inaanan la stuhumin oo aanan la dhihin meel farta aan lagu fiiqin, sababtoo ah tuhunku wuxuu sii jahawareerin karaa iyo hadallada muxuu ahay hortawinta leh oo soo horbaxa wuxuu dhumin karaa kiiski Ikraam. Saaki waxaan tagay saldhigga xamarweyne, nin ku xiraay oo ahalka gabadha lasoo xiriiri oo sheegay in muxuu ahay Ismeel ku og yahay, asagana inuu yahay askari uu sheegay. Markii aan meesha tagay, askari waa ahaan waaye, kow nambar uun askari waa ahaan waaye, nambar labo waxa uu raadinayay waxay ahaayeen tuugnimo bas, in lacag la siiyo oo dadkii ahalkii gabadha ay ka maqneyd oo la u turuufeeyo oo lacag turuufaha uu ku qaato. Marka dad sidaasoo kale ah waxyaabaha ay qoraan oo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah waxyaaba lagu duuli kara maaha. Waxa lagu duuli karaa waxa weeye guddiga Saaki ee xeer ilaalinta ay magacaawday arrintaas baaritaan. Haddii qof ay ka shakeynayaan, qofka ay ka shakeynayaan inay la fadhiisanayeen, markaa kadib ayaa qofkaas ama la soo xira ama muxuu ahay laga shake baxaa. Laakiin marka ugu horreysa inaanan muxuu ahay laga hor dhicin oo aanan la stuhumin oo aan la dhihin qofkaana waxaan ugu qabo, waxay ku wanaagsan tahay baaritaanka muxuu ahay ay hay-adaha sameynayeen. Maya, Ikraam haddii ay noo sheegay haddii dhimashadeeda midna aan information ka heli karo, maantaba TV sooma fadhiisan waa ku dhaqaaqi lahaa. Marka Ikraam wax haba yaraatee muxuu ahay oo meel noogu sheego oo baadadeeda iyo geeri inool wax noogu sheego alaanaha ilaa iyo hadda. Hay-adaha amniga uma baan ka warsugeyna. Wax allaale wixii hay-adaha amniga ay soo saaraan waa ku qancaynaa, waayo hay-adaha amniga waa hay-adihii amniga ee aan ka wada muxuu ahay nawada maamulaya waay. Marka wax allaale wixii ay baarisaan ay ku soo saaraan waa ku kalsoonaanaynaa, laakiin waxa aan dalbanaynaa waxa waaye cadaalad inaan helno, inay Ikraam تحليل أي عدالة.